barasaabka gobolka Murudi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda coronavirus isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Murudi Jeex in ay fuliyaan awaamirtii ay soo saartay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland. Gudoomiyaha gobolka Murudi Jeex oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida loo wada socono waxa caalamka halaakeeyay runtii xanuunkan coronavirus oo wadamada dariska inala ahna raadadkiisii lagu sheegay sida Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya meelo ka mid ah. Markaa fariinta maanta halkan bulshada aan uga diraynaa waxa weeye bulshada ku nool Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Murudi Jeex, inay qaataan wacyigelinta iyo awaamirta ay soo saareen guddida madaxweynaha qaranka uu magacaabay ka hortagga xanuunkan oo runtii muddaba u fadhiyey sidii looga diyaar garoobi lahaa xanuunkan ilaahay naguma keenay wadamada dariska inala ah soo gaadhay. Waxaad mooddaa in dadkeenna dhaga adeeg badani ka muuqdo, waxaad mooddo inay yihiin dad aan u dhaga nugleyn awaamirta dowladdu soo saarto. Dowladnimaduna waxa weeyaan waa awaamirta iyo kala dambeynta. Waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo dhammaan awaamirta ay soo saareen guddida uu madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkan. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay meelaha dadku ku kulmo sida marfashiyada, makhaayadaha, meelaha habeenkii lagu caweeyo, goobihii waxbarashada oo la joojiyey oo aan ognahay qaar ka midii inay si tuugaysiya ay ugu yeedhaan ardaydii oo qaarkoodna aanu la kulannay anagu aan halkan magacooda ka sheegaynin, iyagana digniin baan u diraynaa kama dambaysa inaanay u noqonin waxyaaba noocaas oo kale ah. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan awaamirta ay soo saarto guddidu, waayo waxaa laga shaqaynayaa waa caafimaadkii dadweynaheenna. Waxa weeyaan waa diyaargarow xanuunkii Ilaahay inaguma keenay hadduu ina soo gaadho sidii looga diyaargaroobi lahaa. Waxaa loo baahan yahay in goobaha aan muhiimka ahayn in laysugu yimaado sida marfashiyada, makhaayadaha habeenkii lagu caweeyo, goobaha wax lagu daawado, meelaha bulshadu ay isugu timaado, gaar ahaan fariinta halkan aan uga diraynay inteeda badan waxay khusaysaa dhalinyarada oo ah bulshada ugu badan Soomaaliland oo la oran karo 70% bay yihiin bulshada, inay tixgeliyaan awaamirta dowladoodu ay soo saarayso, inay u dhag nuglaadaan in farxalka iyo meelaha loogu diyaargareeyey nadaafadda, goobaha lagu diyaargareeyey ay tagaan markay suuqa soo gelayaan, meelada ganacsiga ee la iska fadhiisto laga shakeeyo ay ka waantoobaan. Waxaa loo baahan yahay wadamadii xanuunadani ay soo mareen faa'iidooyinkii laga dhaxlay waxaa ka mid ah wadamadii kala dambeyntooda iyo ismaqalkoodu uu hirgalay sida waddanka China oo kale iyo Kuuriyada Waqooyi, waxa weeyaan uu yaraaday fiditaankii xanuunka. Laakiin haddii dadku ay aad mooddo inay kusii caregsanayaanba oo ay sii kordhayso suuqyadii iyo buuminkii iyo meelihii la isugu yimanayay, waxaad mooddaa inaynu dee aynaan u diyaarsanayn inaynu dee u diyaar garowno sidii aynu uga feejignaan lahayn xanuunkan adduunyada halaakeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadweynaha fariinta maanta halkan aan ku celcelinayo waxa weeye dadweynuhu inay u dhaga nuglaadaan awaamirta ay soo saartay guddida madaxweynuhu uu magacaabay ka hortagga iyo ka diyaargarowga xanuunkaas. Annaguna waxaanu diyaar u nahay ciddii awaamirta u dhaga nuglaan weyda anagoo kaashanayna ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga in tallaabada ku habboon aanu ka qaadno. Gudoomiyaasha degmooyinka iyagana waxaanu faraynaa inay kormeeraan guddoomo waliba inuu degmadiisa kormeero habeenkii iyo maalintiiba riboot dheeliyana uu ka keeno. Ciddii awaamirta u hoggaansami weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof dambe oo la baryayaa ma jiro. Qofkii u dhaga nuglaan waaye ama awaamirta la soo saaray ee bulshada loogu danaynayo waxa weeyaan tallaabada ku habboon baa laga qaaday. Waxaan ku celcelinayaa bulshadu ha u dhaga nuglaato, waayo waxa laga shaqaynayaa dowladdu heeganka ugu jirta waa dantiinii iyo caafimaadkiinii iyo horumarkiinii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka waxaynu ka baryaynaa inaynu soo gaadhsiinin. Inagu dad muslimiin aan nahay Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Qadarka Ilaahay wixii ku yimaadana waynu ku kalsoonahay. Waxaana loo baahan yahay marka dhibaatooyin dhacaan in xagga Ilaahay loo cararo, cibaadada iyo allabariga la badsado,
oo aynu ilaahay loo toobad celiyo kulley waxaan waa dunuubtii bini'aadamka uuna ay kasbadeen ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo waa dunuubtii bini'aadamku ay kasbadeen laakiin waxaa loo baahan yahay marka soo dhibaato dhacdo inaynu xagga ilaahay u cararno ilaahay aan barino xamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa